الراديو waa raadiyo kaliya ee raadiyeyaasha kala dhageystaan hamuugaanin habeen kasta oo axada ka dhageysta 88.9 FM adagaysta hawada ayaad ku jirtaa fadlan soo gudbi hambalyada iyo salaanta sanadka cusub ee 2012 Allaah raxmaan raxiim halkaan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummada Soomaaliyeed oo idil including ogaal reer Toronto adduunka dakhladiisa Soomaalida degan eelkayga waalidiinteyda adeerada ee Mareykanka degan ilma Caymad intaas ka sokow waxaan rabaa inaan caawo ka hadlo arrin yar oo aan doonayo in aan ka hadlo oo ah arrinta Soomaaliya maadaama sanad cusubna uu bilowmay in Ilaahay sanadkaas cusub nooga wada dhigo sanad qeyr qaba oo Soomaaliduna sidii walaaltinimadoodii calankooda buluug ah ee shanta xidig ee xidigta shanta geesle ee cadayd ay ku dhex taalay u soo noqoto labada maqan Ilaahay soo celiyo midda joogtana saddexda joogtana uu Ilaahay ka dhigo kuwa barwaaqaysan oo walaala ah oo unityga ay lahaayeenna Ilaahay u soo celiyo waxaan rabaa inaan hortoor aad ugu mahad opportunity-da ay na siisay ogaal radio oo mar walba u taagan community-ga dhibaatadeeda wax kasta oo community-ga soo food saara iyo wax kasta oo Soomaali weyn Soomaalnimada ifinaaya oo ogolaada in aanu wixii laga qiiroodo laga hadlo awoodna u yeesha Xasan Cabdullaahi karate brother halka waxaan ka leeyahay hambalyo adiga iyo faamilkaaga Aniisa Maxamed iyo caruurtaada intaas ka soo waxaan rabaa inaan arintii aan doonaa inaan ka hadlo 2012 oo ahayd Soomaali waa dad walaala ah waa dad wada jira waa dad wada dhashay sina ku kala tagmayso Soomaali shalay ayadaa wada socoto walaalo ahayd isku dhigi isku dad ahayd hadii jabhaduhu Soomaaliya SSDF iyo SNB iyo SDM iyo SNM iyo USC iyo whatever ay ahaayeen jabhaduhu ay ka kaceen inay rejiimka Soomaaliyeed uu saxsanayn oo si Soomaalnima oo maaragtay xaqa wax u loo qabanaynin oo lagu tashto in rejiimka la bedelo oo ay wada jir ku sameeyaan ma aysa ordhicin sababtoo ah qiyaamooyin badan ayaa jabhadaha qaarkood wateen iyo waxyaalo u gooniya ayaga oo ayaga ay goconayeen iyo ciil u gooniya taas ayaa maanta waxay dhalisay ummadda Soomaaliyeed in calankiina bohol dheer lagu rido ummadda Soomaaliyeed dib ay ka dhex bixin la gaarsiiyo iyo waxyaalo ay maanta xitaa kasoo kaban karin dhaqaale xag dhaqaale iyo xag dadnimo iyo xag sharaf iyo xag magac iyo xag wadajir iyo xag kastaba ay ka noqoto xaq ay soo celiyaan iskaba daayo halkaa waxaan rabaa inaan ka cadeeyo caawa marnaba lagu guuleysan maayo jabhad kaliya oo ku faanta oo tiraahda anaa Soomaaliya burburiyey anaana maaragtay gooni u baxaya aniga oo jabhada oo qabiil ku dhisan ayaa waxaa noqonayaa maaragtay ummad qarana oo Soomaaliland oo meel ka taagan arrimahan waxaan ku ogaaday awdal state markii ay tiri Soomaali baan raacaya anigu ka hor ma aanan ogeyn iyo calankii Soomaaliyeed Hargeysa aanan lala geli karin adduunkao dhan dhar baa ka dhigan kartaa ood ku labisan kartaa laakiin magaalada Hargeysa in aanan lala geli karin iyo calankii Soomaaliyeed ay tahay macnihii dagaal ama xarig ma aanan ogeyn waxa iigu horreysay labada wiig oo lasoo dhaafay oo aan awdal state la wadnay go-aanka iyo maaragtay in aan support garayno taasoo ku timid in ay dhaheen calanka Soomaaliyeed baan rabnaa inaan ku soo noqono oo Soomaali weynteena dhinac ka raacno oo ma garatay ma doonayno anagu jabhada yaro SNM inaan ku tiirsanaano oo dadkeennana baabisa oon ku hoos noolnahay oo maalin walba dadkeen inta la jarjaro jidka lasoo dhigo xaq darro aan ku noolnahay marka halkaa waxaa ka cad in 16 sano hal qabiil oo maaragtay uu ku dhigteed garaynahay dadkii qabiiladii kale ee dhulka la wadaagay ee la deganaa taas oo ah SNM keligeed dhulka ma lahayn SSC ba dhulka la leh awdal baa la leh waxaa dega kale ciisaa dega dhulku waa weyn yahay marka sidaa waxaa dega warsangeli waxa weey hadduu qofku rabo interestiga qabiilkiisa inuu magac ugu yeelo oo dadkan ku xukumo Soomaali dawladdi weyneyd ayaa loo tumiyey oo ayagu laftigooda ay dhayn xaq darro ayay naga gashay oo dadkeenni baa la lahay marka adigu wixii shalay dhacay ma aad ku exercise garayn kartid
mar labaadna ma salim samayn kartid. Waxaan halkaan ummadda Soomaaliyeed aan uga daaniyaya una sheegayaa sanadka cusub inaan kulligeen aan isugu nimaano in magaca Soomaaliyeed sharaftiisa Soomaali weyn lasoo celiyo. Wax la dhaho Soomaalilan ma jirto, mana biliif garaysnin. SNM jabhada dhan oo qaxooti ahaa oo dhignaa oo deganaa dhulka maaragtay iyagu degaan dhulka ay SNM degto isaaq leeyahay ayaa lalaayay ilaa ay hadda meeshay ka baxeen. Kuwaas miyaynan ogeyn kuwa ay iyagu u doodayaan le waa nalaga dileen inay la mid yihiin oo ay dad leeyihin oo ay dad ka dhasheen. Marka Soomaaliyay isku tasho oo calankaagii inta dhulka kaa maqana allah noo soo celi walaalayeena dhibaatada allah ka kor qaado. Inta hadda noo joogtana aan isku cushanno isla haysanno qabiilkana hala joojiyo. Waata hadda Soomaaliya heshiisay ayadaa go-aan ku gaadhay inay 4.5 kusoo noqoto qolo walbana qabiilkeeda iyo kursigeeda bay ku helaysaa. Wax ay ahayd mana dhacayso qolo madaxweynenimo damba sheegato. Siilaaniyana Soomaaliu ka mid yahay, Soomaalilandna Soomaalay tahay, Hargeysana Soomaala iskale. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhul kasta oo Soomaali ka tirsana cunuga Soomaaliyeed ka dhalan doona iyo ka ku jiro iyo ka hadda dhasho socda ayaa sheegan doona. Odayaashan iyo cabrahana way iska tegi doonaan. Marka yaa las ceebeynino brograan yar oo xalay magaalada ka dhacay oo loogu talagalay hall of shame, anigu ma dhahay hall of fame, in lagu caawiyo ayaa xalay annaga oo Soomaali ah oo hees wadanina Soomaali ka qaadanna lagu cuni lahaa. Fanaaniintu waaweynaa waa berina lagu aflagaaday. Soomaaliya miyay ka qabataa in 20 qof oo aan wixii yihiinba la aqooninba intay soo istaagaan inay Soomaali magaceeda dhulka ku jiidaan ama burburiyaan? Qabiil male magaca Soomaaliyeed, qabiil dad kale oo qabiil raba inuu wax ku noqdana meel kuma gaariyo. Marka halka hadalkaan iskamaanan oranin, aniga wuu igubuun ibaadir kareeyey. Anigu waxaanahay Soomaali dhalada, Soomaalinimadana waan jecelahay, wixii Soomaalimada jecelna waan jecelahay. Soomaalinimada lagu sheegayana waa inaad ka darsan karto xumaanta qofka walaalkaa lagu samaynayo. Ma doonayna annaga qof Soomaaliyeed ama Hargeysa ha deganaado ama Muqdisho ha deganaado ama Itoobiya ama Puntland ha deganaado ama meel kale ha deganaado in wax xumaana loo geysto ma doonayno, sababtoo ah waa dad annaga naga mido jirkeena. Laakiin ma qaadanayna qalad ah in ummadda Soomaaliyeed dad xun oo aan waxba ahayn oo war xuma tashiina oo aan awood lahayn xataa oo aan wax yar ay muuf garayn karin inay ummadda Soomaaliyeed iska hor keenaan, oo dumarkii haweenkii fanaaniintii gabdhihii ugu horeeyey ee waa beri ka istaaga special Qadiija Cabdullaahi Dalays oo calanka habeenkii la saaray joogtay oo aanan ka harin oo mar walba heegan u ah calanka meeshuu joogay, iyo Faadima Cabdullaahi Nkrumo oo ayaduna la mid ah in lagu waxyeeleeyo ama looga xumaado dad ay calanka ku suborgareeyeen because of odal ama dad intay soo istaagaan ay ula imaadaan in ay ka hor yimaadaan, kama qaadanayno mana yeelayno. Taranana annagoo wastiga joogno ma qaadanayno mana ku yeelayno. Soomaali weynay hadalka waxaan uga baxayaa Soomaaliye, haddaan annagu hadda maanta anaa dadka maaragtay yar baa isku daraa da-da lama wada jeclo kanta salaan jiraa waxba iigagama dhinna. Berri waxaan iska dhahaa qorax dhacays caruurta yada yaana looga tegin fool xumo iyo xumaan iyo raad aysan maantakay ku jiraan kasii fool xum. Soomaalinimada qaata, Soomaali weyn noqda, isku duubma. Ummadda Soomaaliyeed caawa meel kastay joogto, meelna kuma gaaraysid. SNM iyo hebelow hebel iyo dad yaroo intay meel soo istaagaan calan yar soo qaata ama la soo istaaga ummadda dhexdeeda. Waa ka baxayaa hadalka. Wabillaahi tawfiiq. Waa mahadsantahay Radio Ogaal Xasan Cabdullaahi Karate, aad baad u mahadsantahay. Thank you very much. Ummadda Soomaaliyeeday waxaan ina leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, farsamo cusub, caqli cusub, fikrad cusub oo israac leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Sucaad Caymad. Idaacadda Radio Ogaalna waxay ku leedahay adiga iyo faamilkaaga iyo asxaabtaadaba sanadkan sanadkiisa kale ta ku gaara bashbash barwaaqo iyo baraare. Sucaad Caymad waa gabar aktivista oo Soomaaliyeed, mar walbana u dooda xuquuqda dadka dulman. Bye.
Yeah, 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 y